ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Hilwe ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku baadigoobayeen rag la sheegay inay falal amni darro ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan sida gaarka ah howlgalku u sameeyey ayaa ahaa ciidamada ammaanka ee maalmihii ugu dambeeyey howlgalladu ka waday degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, gaar ahaana kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. ciidamadan oo howlgalka sameeyey ayaa waxay ku soo qabteen rag ay sheegeen in ay uga shakiyeen inay ahaayeen dad falal amni darro kaga shaqeynayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoona dhinaca kale qoraal ay soo saareen ku sheegeen inay ku soo qabteen hub gaar ahaan ay isticmaalayeen raggan oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaana kuwa ammaanka ay ka soo qabteen qaybo ka mid ah degmada Hilwe ee gobolka Banaadir. dhinaca kale ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay ka sameynayeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, iyadoona ay ku soo qabanayeen dhalinyaro looga shakisan yahay inay falal amni darro ka geysanayeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. waxaana sidaasi oo kale ciidamadu howlgalladu ay sameeyeen ay ku soo aadayaan xilli dalka uu ku jiro xilli doorasho, isla markaana ay socdaan howlgallada isdaba joogga ah ee ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaana kuwa ammaanka iyo nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kadib amarro kala duwan oo ka soo baxay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda. Cumar Guxurbeynta, City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.